kulanti wanaagsan daawadayaal halkani waa dhuuxa wararka baahinta qodobada ugu waaweyn xilligaanna waxaa qayb ka ah madaxweyne biixi oo ka qayb galaya shirka qaramada madoobe ee ka furmaya magaalada nairobi iyo xasan sheekh maxamuud iyo soomaaliya oo si weyn kaga naxday wararkii ugu dambeeyey somaliland oo gaartay guul diblomaasiyadeed iyo caalamka oo mar kala galab milateri oo xoggan qaranka ku taageerayo qorshaha madaxweyne biixi iyo khudbad xasaasiya oo ka jeedinayo madaxdii ugu badneed afrika shir ay ka qaybgalayaan yoajadihiisa ayaannu halkan idinkugu soo gudbi doonnaa baahinta kalena waxaa qaybkaa howlgalkii ugu xooganaa ee militeri oo ku wajahan laascanood iyo somalilan oo gaarta go-aanka madambaysee huwanta lagu ciribtirayo qodobada iyo kuwo kale goortan ayaannu warinaynaa u diyaar garooba isku soo noqod wanaagsan waxaad kusoo dhawaataan qodobadai aad daawateen iyo kuwo kale iynu gudagalno ku birbogana youutube ee dhuuxa subskrybka saare saaxiibada nagu xihan ka mid noqo hel warar iyo warbixinno degdega aynu goor ka sawirintooda halkan aynu joogto ugu baahinno aan ku bilowno madaxweynaha jamhuuriyadda somaalilan muuse biihi cabdiiyo waftigii hogaaminaya ayaa si degdega ku gaaraya magaalada nairobi ee caasimada dalka kenya halka uu kaqka furmayo shir u dhaxeeyo ee madaxda waddamo kala gedisan ee caalamka iyo qaramada madoobay shirkan ayaa mid looga hadlaya arrimaha deegaanka iyo sidoo kale kabashada xooggan ee wadamada ilaalinta deegaanka horumarka ka sameeyey madaxweyne biixi ayaana ku matelaya somalilan iyo wafti u wasiirka arrimaha dibadda u qayb uu ya ka yahay somalilan waxay wadata anjadayaal dhowra oo mar kale lagu qusgoonaya hardanka adag ee soomaaliya ugu jirta inay hargeysa u afduubnaato sidoo kale waxauu soo bandhigi doonaa anjadaha ku aadan heshiiskii addisababo isyaga iyo etoobiya ku dhex maray kaasoo caalamka dooda waaweyn ka abuuray tilaabadan somalilan shirkan looga qaybgeliyay ayaa mid walaac culus ku abuurta ah dhanka ee muqdisho xasan sheekh maxamuud oo gaaray magaalada nairobi ee caasimadda dalka kenyana naxdin ayay ku noqotay tilaabada ay mar kale caasimaad rasmiya oo shirkan kaga qaybgalaya muuse biix cabdi uu ku helay dowladda federaalk ee soomaaliya waxay wadda waayihii dambe sidai cunnoqabateen degdega loo saari lahaa somalilan balse taasi qaranka ayaa ka gaashaantay tilaabooyin diblomaasiyadood uu qaaday ayaana sabab u noqotay inuu guulo waaweyn ka gaaro oo mar kale lagu fashiliya isku day kase oo dhinacyo kala duwan ay garwadeynka ahaayeen taasoo ugu dambayntii guulo waaweyn laga xaqiijiyey madaxweyne biixi iyo wafdiga ka qaybgalaya shirka ka furmaya qaramada madoobey magaalada nairobi ayaa ka jeedinaya halka khudbad xasaasiya oo qusaysa arrimaha somalilan iyo guud ahaanba xilligaani qorshaha ay jamhuuriyadda mar kale ku wajahaysaa arrimaha gobolka iyo guud ahaanba deegaankeeda somalilan waxay sidoo kale madaxda caalamka la wadaagi doontaa qorshaheeda ku aadan aqoonsiga ee waddamada kala gidisan ay ka doonayaan inay noqoto dal madax bannaan uu muddo xusuldub ugu jiray helitaankeeda soomalilan ayaa xilligan ah isdiraajeed goob ah caalamkan ay doonayeen inay xihiiro toosa la samaystaan balse dhanka muqdisho ayaa wada inaysan tilaabo halka u qaadi karin iyadoo xiriir aan lala soo samayn dowladda federaalka ee soomaaliya tan iyo heshiiskai addisabaaba ka dhacay doodab waaweyn ayaa abuurmay jamhuuriyadda tilaabooyin ee qaada ayaana horseed unoqday inuu qayladhaanta dhanka muqdisho xoogaysato mar kalena caalamku farriin u dirsada xasan sheekh maxamuud isagoo uu ku doodayo inuu xilligan tilaabooyinka umuse biixi cabdiqaado ay tahay mid lagu wieqaya awoodnimadii soomaaliya oosoddon iyo saddex sano somalilan ay bannaanka ka joogtay xogtii ugu dambaysa waxay tilmaamaysa inay somalilan qaaday tilaabo kama dambaysa oo mar kale ay ku wajahaysaa arrimaha ku aadan ee ka hortaga guud ahaanba damaaciga dhanka muqdisho iyo aragtideeda guud ee ku aadan kadhabaynta heshiiska addisababa madaxweyne biixi waxa ujeedi doonaa qodbad xasaasi oo arrimo badan qusayso oo ku aadan difaacashada deegaankooda ilaalinta deegaanka iyo isku xirnaanta bulshada horumarka ballaaran ee deegaanadaasi ka hirgalo amniga uu sabab u yahay sidoo kale madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan ayaa halkaasi ka jeedi doona maadaaba khudbadda wax badan looga hadlayo shirkan guud ahaanba hirgelinta heshiiska addisababe iyo sidoo kale hargeysa inuu noqonayo mid dhaqangalaynisa jirin xilligan tale iyo tusaalayn looga baahan yahay dhanka muqdisho oo caalamka ka gadaysa in etoobiya si weyn ee uga xadgudubtay ilaay haddana xasan sheekh maxamuud u diday la fariisiga ku aadan ra-iisal wasaaraha itoobiya oo xal raadisa madaxweynaha somalilan muuse biixiyo wafdigiisa ayaa kulamo culus ka bilaabi doona gudaha dalka kenya kadib safarkiisiee saacadaha soo aadan ku wajahan taas oo guulweyn qarankau ah jamhuuriyadda waxay maalmihii lasoo dhaafay samaynaysa tillaabuoyin diblomaasiyadeed oo xooggan uo horseed u noqday mar kale inaa caalamka ka ibiso qadiyaddeeda soomalilan halka ay ka taagan tahay inay tahay dowlad madax bannaan iyo sidoo kale shurqoolka ay soomaaliya u dhigayso oo ah in ay burburiso soomalilan isi kastaba haatee madaxweynaha jamhuuriyadda soomaalilan ayaa xilligan caqabad weyn ku ah in u taga magaalada eenairobi xasan sheekh maxamuud tanina waxay soomaaliya u tahay habar weyn oo aan kasoo kabasho lahayn maadaaba aragtida guud iyo aragtideeda ay somaalilan la wadaagaysa caalamka aynasi jireen inay muqdisho haatan kadib u gadaal fadhiisanayso si kastaba haatee kulamo xasaasiya ayaa ka socda magaalada nairobi ee caasimadda dalka kenya madaxweynaha somalilan oo si weyn xilligan madaxda caalamka ula hadlaya ayaana wejihi doono arrimaha gobolka iyo mowqifka somalilan oo u muuqda mid guulweyn ka gaari doonaan dhanka kale madaxweynaha soomaaliya xaasan sheekh maxamuud iyo wafti uu hogaaminaya ayaa gaaray magaalada nairobi oo ka qaybgelayo shirka madaxda caalamka meertadiisi ee lixaad ee qaramada madoobe isbedelka cimilada looga arisanayo dhibaatada xooggan ee caalamka kusoo foo saartay dhanka cimilada taas oo si gaar ah u saamayn xooggan ugu yeelatay nolosha shucuubta ee uga dalalka soo korayo madaxweynaha soomaaliya ayaa kudbad ka jeedi doono shirkan wuxuuna soo bandhigi doonaa saameynta xooggan ee ka gaartay dadka iyo deegaanka soomaaliyeed isbedelka xoogan ee cimilada isagoo muujin doono dadaalka ay dowladdiisa ku wajahi doonto abaaraha fatahaadaha soo noqnoqday dadka soomaaliyeed oo ku howlan inay isku dulqaadaan kooxaha dagaalamo ee caqabada ku ah ee argixisada noloshooda haatanna waxay u nugul yihiin abaaraha fatahaadaha iyo roobabka duufaanta wato taasoo xoojinayso ama wiiqayso inay ka qaybqaataan dadaal kasta oo lagu xal raadinayo dhibaatada isbeddelka cimilada xasan sheekh maxamuud inta uu ku sugan yahey nairobi waxa uu dhankiisa bilaabi doonaa kulamo ee uh, la qaadanaya qaar ka, -ka mid ah madaxda iyo mas-uuliyiinta kasoo qaybgasha shirkan si uu xoojiye doorka uu dalkiisu ku leeyahay qorshaha caalamka ee kahortagga isbedelka cimalada hiigsiga iyo horumarka heer qaaareed ee loo baahan yahay inay soomaaliya door ka qaadato casan sheekh maxamuud iyo madaxweynaha soomalilan muuse biixe ayaa ka soo wada muuqan doona shirkan xasaasiga oo ah mid ay isugu imaanayaan dalalka caalamka ie qaramada midoobay diiraddana lagu saarayo arrimo xasaasiya oo degaanka ugu wen yahay isqabsiga u dhexeeya dalalka deriska qaarkood mushkiladaha caalamka xilligan uu la daaladhacyo madaxweynaha somalilan farsad weyn ayay u tahay inuu shirkan caalamiga ka qaybgalo kulamadacodyo waaweyna uu la qaata madaxda kala gedisan ee ka qaybgalaya shirkaasi qaybihii dhexe shabakada wararka ee dhuux ayoad la socoteen boggana youtub ku beer saaxiibada nagu xihan ka mid noqo hel warar iyo warbixinno deg deg ah ayna goor ka sawirintooda halkan aynu si joogtaa ugu baahinna markaana somalilan ayaa gaartay mid ka mid ahaa go'aanadii ugu aadkaa oo howlgal militeri lagu soo afjaraya dhaqdhaqaaqa guud ahaanba ka jira deegaanada gobolka sool bargeysa qaranka ayoy hoosta ka hariiqiin si degdega awoodihii ugu badnaa ee ciidan deegaanadaasi lagu diro lagana jawaabo daandaasiga kooxaha hubaysan iyo iskudayada huwanta ay doonayaan in bulshada deegaanadaasi ay ugusoo afduubnaadaan wararkii ugu dambeeyey ayaa xaqiijinaya jamhuuriyadda somalilan inay hoosta ka xariiqday istiraajiya dagaaltii ugu cuslaed qorshaha jamhuuriyaddan uu yahay inay si degdega ku gaartay xadki iyo xaduudaha markii hore ay ku sugneed taas oo sabab u noqon doonto in ay waayaan fursado waaweyn huwanta oo waayihii dambe ay qorsheynaysaa dhanka muqdisho si kastaba haatee somalilan ayaa ku dhawaaqda howlgal militeri oo xooggan oo ku wajahan deegaanadaas si deg degana looga jawaabayo isku day kasta oo kooxaha katarta ay ku howlan yihiin taas oo qaranku u kaga gol leeyahay guud ahaan todaba cagmarintooda ciinaha somalilan muuse biixi iyo taliska militeriga wasaaradda gaashaanigga ayaa isla meel dhiga go'aanka kama dambaysta ah ee lagu wajahaya howlgallada dagaal ee culus ee militeri ee deegaanadaasi lagu galayo muddo dheer somalilan waxay ku jirta dagaalka deegaanadaas ugu dambayntiina waxay qaadata go'aanno xasaasiya oo mar kale lagu ciribtirayo dhinacyadan warinta akhbaaraadka shabakadda xilligan dhuuxa waa intaa intaa dib ka kulmi doonna nabadgelya saaxiibayaal bogganano ku biir